wararka imanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada dawladda oo gacan ka helaya maleeshiyaadka loo yaqaano Macawisley ay Al-Shabaab kala wareegeen maamulka dhowr tuulo oo galbeedka ka aadan xarunta gobolka Beledweyne. Tuulooyinka laga saaray Al-Shabaab waxaa ka mid ah Luuqjaraw, Baar, Baardhabaale iyo Rangaabo oo dhammaantood galbeedka ka xiga gobolka Beledweyne. Wasiirka amniga ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Khayre oo hadda ku sugan gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dib looga laaban doonin deegaanada ee Al-Shabaab laga saaray. Dagaalkan ciidamada dawladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ku soo beegmaya xilli ururka Al-Shabaab ay sare u soo qaadeen weerarada iyo qaraxyada ay ku qaadayaan xeryaha ciidamada Soomaaliya hoteelada magaalada Muqdisho.